xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday ciduu rabaha ahaadee ee nabadiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeenna ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arintaa u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka qayb galay dhageysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo sida dabdamiska, dabki kaco, dabdamis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayaan ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Arrinta labaad oon rabo inaan ka hadlo waxaa waaye arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin fool xun, waa muraayaddii dalka Soomaaliyeed waxa maanta dhacay. Wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in uu jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay, cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga, waa aan ka sugayaa jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ka qayb qaata wanaagga dalkiina ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinka u arka wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina, waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo walaalayaal aan is asturno. Haddaad isqaawiso aad tiraahdid walaalayaal aan is asturno, ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tagayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.